waraxmatullahi wabarakaatu waa islaam dhammaan saaxiibadeena ku xiran baraheena bulshada gaar ahaan bartay youtube-ka waa xasan oo idinle maalin wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan maanta waxaan ka hadlaynaa muuqaal ogeysiis ah oo ku socda si gaar ah arday soomaaliyeed ee kasoo gashay waddanka Ukraine si sharciyana kusoo gashay oo soo qaatay VC 15 cisho ahaa ardaydaas oo doonaysa inay wax ka bartaan waddanka Poland iyo ma ay kasii gudbaan xaaladahooda si guud waxaa la soo saaray ogeysiis loo dirayo ardaydaas Soomaaliyeed ama ajaanibta ah si guud aan ahayn waddanka Ukraine ardayda u dhalatay citizenka Ukraine ka ahaa waxaa la yiraahday ardayda aan u dhalan Ukraine balse kasoo gudba xadka Poland waxa ay dalka joogi karaan 15 maalmood muddadaas waa inay ka baxaan Poland ama la xiriiraan safaaradda waddankooda oo macnaheedu yahay arday Soomaaliyeed ee kasoo gashay xadka waddanka Poland ee soo qaatay 15 cisho ee fiisaha ah waa inay waddanka uga baxaan ama ay la xiriiraan safaaradahooda wadamada Yurub ku yaal insha Allah fiiro gaar ah haddii ardaygu go'aansado inuu joogo Poland waa inuu rabo waxbarashadiisa kasii wato jaamacad Polish ah wuxuu ka codsan karaa joogitaanka meel gaar ah halkan halkan wax ku barto 15 maalmood gudahood waa inuu codsadaa joogitaankaas ku meel gaarka ah ee jaamacadda uu dirsanayo laga soo bilaabo markii uu kasoo gudbay xadka Ukraine waxa kaliya ee aad u baahan tahay inaad dirto foomka codsigaaga oo aad ku lifaaqdo dukumeentiyada waxaad ku lifaaqi kartaa qayb ka mid ah waxaad ku lifaaqi kartaa foomkaaga dukumeentiyada shahaadooyinkaaga kaarkaaga iyo waxbarashada aad waddankaas ku haysato waxaas oo dhan waa ku lifaaqaysaa insha Allah waxaad codsiga waxaana maamulka awoodda u leh inaad u dirto codsigaas ama aad gudbiso waa Warsaw waaxda ajaanibta wadada Marszałkowski 3/5 eber 624 Warsaw muhiim codsiyada waa in lagu diraa boostada diiwaan gashan macnaheedu yahay boostada waddanka oo posta poliska leeyahay ama pocht polisk insha Allah xaqiiqo boostada kadib diritaanka codsiga weydii jaamacadda in ay ku siiyaan dukumeentiyada ogolaanshaha sida ugu dhaqsiyaha badan macnaha marka jaamacaddii codsiga u dirto boostadii awraadii ku dirto isla jaamacaddii aad codsatay waa inaad weydiisaa inta wacdo ama la xiriirto inay ku siiyaan warqadihii iyo ogolaanshihii jaamacadda aad ku dhigan lahayd admissionkii macnaha okay si ugu dhaqsiyaha badan si aad u buuxiso codsiyadaada faahfaahin fadlan kala tasho wax kasta ee aad rabto inaad buuxiso ama dukumeenti aad buuxinaysid Foundation for Somalia waxaa joogo qareenadaas ayaana ku siin doona macluumaad iyo talo waxay radaa dib ugu laabto go'aansashada inuu joogo ardaygu oo uu rabo isku soo duub macnaheedu wuxuu yahay ardaygii kasoo gudbay xadka Ukraine ee soo gala waddanka Poland markii uu soo galay Poland waxa la soo siiyay 15 cisho oo fiisa ah isla 15kaas cisho oo fiisaha ah intuu haysto ayaa waxa la rabaa ardaygu inuu ama waddanka uga baxo ama safaaradihii wadamadan u joogay safaaradda waddankiisa oo la xiriiro ama haddii uu rabo inuu waddanka waxbarasho kasii wato inuu codsigiisa gudbisto jaamacadaha waddankan u dirsado codsigiisa fadhigu kuguma adeegayso mar walba oo in adiga dadaalkaaga samayso inaad dhaqdhaqaaq samayso muuqaaladeennii hore ayaan uga soo hadalnay ardaydu inay jaanis badan leeyihiin haddana qoraalkaan aan soo gaaray oo Foundation for Somalia aan ka helnay Foundation for Somalia waxaan ka codsanayaa ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan Warsaw iyo magaalooyinka kale ee waddanka Poland rabaan inay sii wataan waxbarashadooda inay garab istaagooda u diyaariyo garoobaan ayna hagaan ardaydaasna jaamacadaha lagu hubsado insha Allah tafasiilaadkii aan maanta idin wadnay iyo ogeysiiskii intaas ku soo gabaynaa waa mar kale iyo anagoo dilah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماري وناكسن كانال مخلد وكسو غاري فضل لاج نوصار نوشير غراي جنال كذا نوصب تسود وسبسكرايب نوصار هذا دور نوجبتنا أد بأم حسن